annaga xilkana saarin waxa weeyaan inaannu qof kasta oo Soomaaliland ku sugan amnigiisa ilaalin qofka cashuurta waxaanu qaadanaa ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta noocay doonaan ahaadaan sida ay cashuurta noo siiyaan oo mushaharka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq nagu leeyahay inaannu amnigooda sugno waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha allah qof kasta oo reer Soomaaliland inaannu amnigiisa sugayno amnigiisa ilaalinayno amnigiisa dul taaganahay wax dhib oo ku imanayaana aan jirin waxaanu dadweynaha kula dardaarmayna amniga iyagaa nagala shaqeeya inaad amniga ka shaqaysaan waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan hore way nooga wada hadlay in badan qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo booliska kaasuu bay isu yimaadaan booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada qofka amni darre faraha la galay booliska iska hor yimaada dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa amnigooda dushu ka ilaaliya dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda dhowcu doonaha ahaado booliska way is arkayaa booliska way isu imanayaa sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu booliska ilaaliya qof walooba gurigaaga ku jira qof walooba shaqadaada qabso qof walooba booliska iyo amniga iska rabtaag sidaynu imikaba isu kaya garabtaagana noola shaqaysaan dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga isgarab taagno qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado shaqada wixii amni darre keenaysana uu iska ilaado waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal gala wuxuu doonahaado khalkhal amni sameeya amni darre ku dhaca booliska way ishelayaan gacantana way ku qabanayaan xilku doonaha hayo mas-uuliyaddu doonaha hayo noocu doonaha ahaado shuruucda dalkaa ka sarraysa amnigaa shay walba ugu horreeya booliskuna taasuu ilaaliya boolisku wuu qaban doonaa cadaaladii maxkamaddana uu horgeeyay ugu dambeyn dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan ciidamada amnigana iska rab taagaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu